waxa heegan buuxa la geliyay ciidamadan guutada Toomaad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo. Amarkan ka soo baxay taliska guutada Toomaad ayaa lagu amray ciidamada inay u diyaar garoobaan howlgal degdeg ah oo lagu sifeynayo haraadiga argagixisada ugu ee Soomaaliya ku jira meelaha fogfog ee miyiga gobolka Gedo. Arrinkan ayaa walaac xoogan ku abuuray maleeshiyaadka gobolkoodu dhacay argagixisada Uguus oo xoolo iyo dhaqaale baad ah ka arrusda dadka reer miyiga ah, dhaqaalahaas oo ugu magac dareen Sakawaad. Ciidamada guutada Toomaad ururadooda kala duwan ayaa u diyaar garoobay howlgalkaas la amray, waxa ayna wacad ku mareen inay qaraxa iyo qoraxdaba ay u istaagi doonaan si nolol qurux badan ay ugu noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo. Waxa ayna beeniyeen sheegashada argagixisada Uguus inaan la jabin karin dhagartooda. Hawlgalladan ay dhowr jiho oo xeeladeysan ka qaadi doonaan ciidamada xoogga dalka, kaas oo lagu baacsanayo kooxihii soo marin habaabay argagixisada Uguus. Hawlgalkan ay hogaamin doonaan saraakiil khubaro xagga ciidanka ah kana tirsan guutada Toomaad ee gobolka Gedo. Qorshaha hawlgalkan ayaa waxaa si guud u qaadi doona ciidamada qalabka sida ee kuwada sugan gobolka Gedo, militariga, booliiska iyo nabadsugidda, kuwaas oo dagaal arxandarro ah kala hortegi doona kooxaha burcadiimeedka khawaariijta Al-Shabaab ee soo haweystay gobolka Gedo. Soo majestiyaasha ciidamada qalabka sida waxa ay dhigaan waxay cashir u noqonaysaa cada walba oo soo haweysta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee tusinaysaa inay dagaalami karaan ciidamada xoogga dalka ayagoona sugin gacan shisheeye ama ayna garab joogin, islamarkaana ay isku halleynayeen shisheeyaha. Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta ciidamada qalabka sida magaalada Garbaharre ee xarunta gobolka Gedo.